Soomaaliland ayaa dhalinyarada ku nool tirada celceliska guud ay ka yihiin 470 kuwaas oo badankood ah qaar bilaa amala. Haddaba Suhayb ayaa keenay fikir ka duwan oo kuna shaqeysan karo waxna kaga faa'iidi karo baraha bulshada kaas oo jira qaabkii qoomiyadda oromada ugu hadasho luqadda afka Soomaaliga. Dr. Guutart, daktarkii inaan neefsinado wax katar iska dhigis ayaa ka soo baxay. Waa istiri kan ka dhanaasinayo kama aadayso. Kii la akaga, bishii la akagaadata, maalintii habeenkii wax yar iskaga tahtaashday iskaga. Maradu inantii si taw dhaadi, si taw. Maalinta si taw u dhaadi, kan ka dhanaasay istiri kama aadayso. Waxa uu isticmaalaa baraha bulshada gaar ahaan muuqaalkeediyaha YouTube. Bogiisa ayaa waxaa ku xiran ku dhawaad 20,000 oo qof oo si joogto ah ugu xiran, halka ku dhawaad 40,000 ay daawadaan muuqaalada uu soo geliyo. Magacaygu waxa weeyaan Saif Saciid Nuur. Kolay sidii bulshadu badankoodu u yaqaanaana waxaan ku magaca dheeraya Cali Oromo oo iyagu ila baxeen anagu laakiin isku sababay naanaysa kala lay ugu jiraan laakiin da Caliga sabab magaaladii galayo isagaasan siga dulqaasi wiil ku shaqeynay gurigeega oo qaabilsanaa beerta iyo ilaalinta gurigeenada oo waxyaabo noocaas ah oo Oromo ahaa af Soomaaliguna aad iyo aad ugu adkaan sida imka dadka iyo aad u jeceshiin Cali Oromo kale oo idinka qosliyo adaladiisa kolaysankii weynaa iyo afkii weynaa iyo wixii baad diidaysaani kolleydii saad Cali Oromo ahaan saad ugu qososhan anana ninkaasu kale ugu qosin jirin iskabadaan ninka xitaa aniga markan fiidiyada duubay marka qaar iskuma qoslaba ninkaas aad baan wallahi ugu qosin jiray raantii magaciisa caadiga ah isaga Cali la yiraahdo halkan magaca ka keenay waa isagoo Cali Baba la yiraahdo isaga walaalayaal gaali waa idin salaantay dhammaantiinkii halkan naga daawanaysa haddii naga daawanayso naga daawo adii kalena intuu iska tagto rasuuliyadii gabo meelihii ku haraari jirtay ku haraara duuduun wuu yara habeebsanay naga raali ahaaday ilmaadiirayaan habeeb jirta awgeed ayaana isku siiyar dheerayn karen kolle qaar badan way jeclaysanayaan inaan ku sii hadlo caqabada jirta waxay tahay shaqaanu haynin qofuna shaqa haduu haya maanta isaga isku filan hadduu baahdo gaadhi halkaa maraya inuu iibsado uu iibsan karaya laakiin markaad bilcamal sayd xitaa xanjay inaad iibsato ma awoodis dhalinyaradan aanu taasan kula talin lahaa oo dee ma garanaysa ayay ku odhanaya shaqooyinka hadaba jira waxay yihiin qofba ka odhansaa niyow midal saaxiibatiin baa wax ku odhanaya niyow shaqan kuu soo helay ama hooyada ama aabahayo kale ama adeerkaababa shaqu kuu soo helaya wax ku odhanaya niyow shaqa noocay noocaas maga shaqeyna shaqada noocay doontaa noqoto ama baalashlaa noqoto ama noqoto inaad xafiis fadhiisato aad manager baad aad doonto noqoto ha noqoto qofkii wuxuu ku odhanayaa maxaa heday niyow shaqada aanu ma rabee igada taa ma doonay hadda lacag uu helayaa uu ka helaya laakiin muxuu rabaa nolosha iska saagsaaga iska jilicsantaa uu iska fadhiya aan wax qaban soomaalideenana ta ugu weynaa haysata dhibaatada ugu badan waxa weeye waa caadiska iyo kaslaannimada dhalinyarada qeyrkay ama dhiggay ama asaagay aan ku soo jeediyo maanta qof kastoo adduunka ku nool wuxuu leeyahay riyo iyo rajo uu leeyahay baa jirta oo ku riyoonaya adduunka qof silic rafaad dhibaato gaska siiyo silic raba oo jecel ma jirto laakiin wax kasta qof kasta isaga isku haya maanta waxaad arkaysaa qof weyn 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 oo kale ciyaal xaafad baan ama dhalinyar baan ahayo dee dhalinyar waa tahay oo waan kula nahay laakiin ha ka sii ahaanin dhalinyar waayo wuxuu ka odhanayaa aabaha iyo hooyadayba ay geeliya gurigan joogaa oo la ilaaliyaa sidana nahay aniga xaqiiqada caadiga waxay tahay maanta markaad qayn gaadho 15 dhaafto anigu 15 ka sarreeyaan la hadleen in maxaa heeday qof kasta isagu iska fikira marka koowaad marka labaad maxaa heeday uu noloshiisa ka fikiro marka saddexaad uu isagu dee isdhiirar geliyo oo fadhiga ka kaco anuu dhalinyarada waxaan u soo jeedinaya markasta baaq uu leeyay fadhiga ka kaca markastana yacni ha ka sugin dowlad ha ka sugin inay wax ku qabato odayo islaana ka sugin inay maxaa heeday wax ku gilgilaan baraha bulshada ayaa noqday mid awood aad u badan koonkan caalamka ka sameeya kuwaasoo dhalinyaro caalamkooda lacag aad u badan kasoo saaraan waa maxamed badri maxamed maxamed soomaali iyo suul qaasir xamse dabaale telefishinka caalamiga istaa hargeysa